أنا ku hadlayo magaca labada xisbi qaran ee mucaaradka waxaan salaamayaa dhammaan shacabiga reer Somaliland iyo saxaafadda waxaan halkan idin ku soo akhriyi doonaa halkan idin ka akhriyi doonaa war saxaafadeed ay soo saareen labada xisbi mucaarad oo ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku maanta marayo shir ay maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha labaad 2020 isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee Ucid iyo Wadani hoggaankoodu waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen mowqifka iyo go'aanka labada xisbi ee xaaladda guud ee dalku maanta ku jiro wuxuuna u dhigan yahay sidan walaalayaal maanta waxaa muuqata in Muuse Biixi uu xuubsiibtay keligii taliye cagtana saaray waddadii hore loo eeday ee qeyrkii iyo jannadii dhagarta ku caanka ahaa ay mareen waxaa muuqata inuu burburiyey dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee la korinayay isla markaana tacab badani shacbigan ka galay waxaa muuqata inuu mijixaabiyey qarannimadii iyo midnimadii ummadda Somaliland oo maanta ku jirta jihawareer siyaasadeed waxaa muuqata weli inuu xintan iyo xifaaltan uu ka dhigay maamulkii dalka loo eegmaday isla markaana uu si badheera iyo ku tumashaha u jebiyey dastuurkii iyo xeerarkii dalkani lahaa waxaa maanta aan cidna caad ka saarayn in hay-adihii iyo aqalladii hay-adda qaranka u taagnaa ilaalinta iyo fulinta sharciyada uu si badheera xididada ugu siibay oo ay noqdeen Sayled Muuse ka adeegto waxaa maragma doona in Muuse maanta cid walba uu dhabarka u soo jeediyey cid kasta oo la xajaclo kale dalkan wanaagna la rabta iyo horumar iyo jiritaanka Somaliland haddii ay tahay xisbiyada qaranka haddii ay tahay beesha caalamka haddii ay tahay waxgaradka culimada iyo ganacsatada Somaliland waxaana ugu dambeeyey go'aankii uu ganafka ku riixay ee ergada dhexdhexaadinta oo saddexda xisbiba u aqbaleen waxaa maanta taladiisii guracnayd ee keligii ahayd uu dalka ku hoggaaminayay keentay inuu ku rido Somaliland god madow oo aanay weligeed ka soo waaqsan isla markaana ina dhaxal siisa guuldarro iyo khasaara tacab khasaar weyn waxaad ogeydeen in Muuse isagoo khiyaamooyinkii iyo dabinadii aan naftiisa dhaafsiisnayn hirgelintooda uu labada gole kaga dhex dhawaaqay inuu furayo ururada siyaasadda ka hor muddo xileedkii axsaabta qaranka kadib markii uu ka takhallusay ee gacantiisa galeen labadii gole qaran iyo maxkamadihii iftiinka qura ee dadka u baxayay xukuumaddana ka hortaagnaa dibindaabiyada iyo khaladaadka joogtada ah ay ku jirto waxay ahaayeen xisbiyada qaranka tallaabadan uu qaaday waa burburinta xisbiyo madax bannaan oo qaran oo isagu u arko caqabad inay ku tahay qorshihiisa keligii talisnimo ee uu ku hamiyeyo arrimahan oo kale oo uga jeedo inuu indhaha dadka ka jeediyo fashilka kaga dhacay siyaasadda arrimaha dibadda iyo hoggaaminta gudaha inuu dib u riixo doorashooyinkii qorshaysnaa sannadkan ee kala ahaa golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada si uu u helo isna
muddo kordhin madaxtooye oo xaaraan ah inuu burburiyo xeer number 14 oo sida uu doono u qorto ugana ansaxsado golayaasha qaranka si uu soo saaro ururro iyo xisbiyo cusub oo xukuumadda taabacsan tallaabooyinkaas oo dhammaystiraya nidaamkiisa keligii talisnimo. Waa sharci darro in xeerarka loo beddelo dana gaar ah. Xeer kasta oo khuseeya doorashooyinka oo aan laga talagelin axsaabta qaranka ee ay khuseeyaan wax ka beddelkiisu waa sharci darro waana xaaraan. Nuxurka maanta ee shirkan jaraa'id waa sidan: labada xisbi qaran waxay xalka iyo badbaadinta Soomaaliland ee marxaladan maanta aan ku jirro u arkaan in doorasho madaxtooyo oo xilligeedii laga soo hormariyo ka qabsoonto dalka sannadkan gudihiisa 2020, maadaama uu Muuse ku fashilmay hogaaminta dalka. In la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee ugu soo horreeyo golaha wakiilada isla sannadkan 2020, maadaama golahani muddo dhaaf yahay in ka badan 10 sannadood. In sidoo kale la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee golayaasha deegaanka isla sannadkan aynu ku jirro 2020, waxaan fursad muddo kooban ah labada xisbi siinayaan dadaalka gudaha iyo beesha caalamka. Arrinta wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland, madaxweyne Muuse, aniga iyo Maxamed Biixi Yuunis waxaan kula kulannay Addis Ababa. Waxaanu nala wadaagay in isaga oo aan filaynin uu waqti kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya kula kulmay madaxweyne farmaajaha Soomaaliya. Wuxuu nala wadaagay madaxweynuhu in ra-iisul wasaaruhu ku yidhi, waxaan bilaabayaa oon dhexdhexaadinayaa wadahadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynuhu lama wadaagin safar ay ku soo aadan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo farmaajo toona. Sida la sheegay, kulan xog waran ayuu xubno u xushay madaxweynuhu kula yeeshay 15 February madaxtooyada. Kulankaas oo aan axsaabta qaranka lagu soo marti qaadin, kulankaana laga sheegay hindisaha imaatinka ra-iisul wasaaraha Abi iyo madaxweyne Farmaajo, taas oo muran cadho iyo jahawareer gelisay shacbiga Soomaaliland. Wararka imaatinka ee ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo hadalla isburinaya ayaa saxaafadda laga sii daayay oo ay sheegeen madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Arrintaasina waxay muujinaysaa inaan ummaddan run loo sheegin oo aan looga xog waramin wixii dhacay iyo waxa hadda socda. Midnaba warqad ay xukuumaddu u qortay dowladda Itoobiya oo saxaafadduna soo warisay wafdi ka yimi dalka Itoobiya oo inoo yimi oo sida la filayay siday jawaabtii xukuumadda Itoobiya, midnaba lalama wadaagin iyo wixii jawaabi la siiyey toona axsaabta qaranka iyo shacabiga Soomaaliland. Waxaa waajib ku ah madaxweynaha inuu arrimahan masiiriga ah si daahfuran uga waramo axsaabta qaranka iyo shacabiga reer Soomaaliland oo mudan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Libaanagu isbeesha labada xisbi waa isku keeninay
qoladan ee wadada dhowr jeer baan ka kicinay meelo ay qabsadeen iyo ku mahadsan international community way noo yimaadeen go'aan bay nala gaadheen waan wada saxiixnay laba jeer labadii jeerba haddana waxaa jabiyey madaxweyne muuse jabiyey mar uu baarlamaanka ilaa mooshinka hirgelinina iyo mar uu xubin lagu murunsan yahay oo sharcigu diidiyo intuu keenay weliba uu haddana yidhi reer baa diidan weligeen waynu arki jirnay xubin la diido oo weliba xubinta la diido waxaa keen jirtay asxaabta caado ma aheen inuu madaxweynuhu xubin u keeno ay contravention noqoto markaasuu reer dhan oo wanaag iyo sharaf ka mudan somaliland ayuu yidhi haddii aan xubintaas celiyo sharciga aan doonay ee reer baa xanaaqaya oo waxaana soo marin taas waxa kusa maskaxdiisa reer wax kale ku qufanin ma jiro waxa weeye muuse biixi wax kasta waa ku dayna labadaas sannadood dalkeena muran ilaa muran ma ahaane dibadda ayaa waddanka xukunkiisii dibadda ka fadhiid buu ka noqday gudihii way ogtina wasaarad quroo shaqaysa ma jirto wasaaradda oo lacagta ii soo ururay oo maanta cashuurta halka marinayso ay inaga wareegeen baacmishirigii oo dhame oo ay u wareegeen jabuuti iyo boosaaso cashuur cashuur taa moojaane wax kaloo maanta wasaarad shaqaynaysa badelkeena fashagaraysa ma jirto waa ogtiin oo dynamics baa ka socda geeska africa yaa ka socda isbedelaa ka socda isxulufa ka socda qaaradda lagu tartamaya adduunkuna maanta waa xeebteena waa reer siiga wey maanta yaa reer siigeenii ka bax yaa ka taliya waxaa ka taliya farmaajo jabuuti oo ogta inta xeebta ka gasho maanta xeebteena waxaa ka taliya inana yar oo farmaajo ilmaadri ayaa ka wakiila oo gala shararka reer siiga loo sameeyey taas muuse biixi wixii gudihii uu baabiiyba haddana dalkii uu khiyaami ku sameeyey telefoon baa la ii soo diray 10 bisha diyaarad buu iska fuulay 800 oo milyan oo dollar oo la yidhi soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo meesmadiinta ayaa la yidhi 300 baa yeelanaysaa laakiin bisharuud la yidhi farmaajo la kulma oo jabuut kula kulma messajkaa waxaa siday ninkii unt siday international comitkaa siday waanu diidna anagu akoon rig nala fadhiy anagu canta hoos galasan mayna dowladda aanu heshiisan sideedii 100 milyan baa loo sheegay haddaa idin sheegaya waa ka hangalaystay 5-4 mirir ayuu dalkii soomaaliyeed ku xaraashay 5-4 mirir quraysha wada joogeen maxaa sabay markaas madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ethoobiya farxaddii wuxuu u tegay waddanka imaaraadka wuxuu yidhi soomaaliland iyo soomaaliya waa heshiisiyey waxay ka codsadeen inuu farmaajo bixiyo oo keliya magaalaansa ay raali gelin kabacdina alloore hargeysa la geyna alloorehe saasay horta sheekadu ku timi waa iibsannahay soomaaliland imaka dabaaldega ka dhacaya xamar meeshi garbahaar iyo koonfur oo dhan alloore nimanka soo socda ewey raggii dadkii mucaaradka ahaa ee ku taagnaana waxay leyin war waa intaasaa ku filaydeen madashii oo kaleyo horta wuxuu sameeyey khiyaanata cud ma uu sameeyey hadday maanta jirto golayaal iyo shacbina dee umay suurto gasheen waa ninkaa aan markii loo yeedhay oran maxaa igu yeedhisaan waa ninkaa markii uu soo noqday ummadda u warramin waxay ku wada hadleen waa ninkaa markii imanka uu yimi axmed shida aan waxay ku wada hadleen cid la wadaagin laba jeer bay gaar isku arkeen subaxdii iyo habeennimadii markuu kasa soo dhammaystay buu 4 wasiir ee dhigi kaa wada casheyn ah batobata markaas ugu sheekeeyey wixii laakiin nuxurka lagu sheekeeyey kamu hadal wuu ka tegey muuse uu ka tegey madaxnimo iyo sharci uu ka tegey haddaba waxaan u sheegaynaa hadduu sharci ka tago oo sharci uu ka tegey waxa uu ku dhaqaaqo annaguna sharcigan ku kala soconay madaxweyne noqon maayo muuse biixi buu noqonaya hadduu yidhaaha ucud iyo fuud waan baabiinayaa oo sharci aan waqtigaan baan geenayaa oo shaar baan tolanayaa waxaan leyn madaxweyne lumatid hadduu bishaa gudaheeda timeskaa la siiyey ilaa bisha 10-keeda haddaa gar qaadan waayo madaxweyne noqon maayo cashuur uu qaadanayaan ma jirto cashuur wuxuu moodi inuu aabihii bixiyu moodi cashuur shacba soomaa bixiye kiradan ka jaraya kiradan ka jaraya kiradan ka jaraya kiradan ka jaraya
waxaan ka jirnaa macluumaad qaadid ee xaayinka ku taweliba wa xaayid ma cudma way hayaan laga xishmoon maanta heer u dabada galiyana ma jirto heerkoodu waa arkay Soomaalidu way aragtay adduunka uu arkay waa xaayin afkiisa uu ku islaahin horaan u sheeg marka ciirkaas soo dumi anaga afweynaha nagu noqdo dooni afweynaan ridney afweynaan ridney afweynaan ridney waa lagu ridina hadda dalkan abuse keesa waa ku ridina adoo qaawan abdaxaysa allah yabillah